يعني هل فكرة عن أوكل ديران كرنو أنه هو إيجار كساحب كي حفيز كم كتر قول كي سأل تقرأ وحن لي ورنيه وعاد إسكا ديغان لي سوسان حبا ديد هورو وانا جعلي إيجا بوتيان لينو هاي أسو دوان سوسان كت ديران واندها aki figa jooji aan ku dhahay waxyaalaha sadaa sameysid ama faraas gashid kuma cafinaayaan ku dhahay hatta wajigaaga ma aqoonsanayso mid aan ku sameeyay haa kaab soo ska dhahay waxaan kaftan leegay dad maxaa ka qaldan ma iga suurtooda warkaas inaan dhahay aniga sawe wallahi aadan ku jecelahay waxa sa ila kaftamiya aniga okay okay isdaj aniga mardam kuma dhahay inaan ka qosliyo leh badan oo ahna aadiga aki fikrad kala haya ay la adiga qaxu ku cazuno sabab aylana qorshaha ma ku jirtaa iyada an ayla wa azumisa ma fahmino sababta azumisa inuu wax kala maaha suusani aydan raba in la isku shitaaro si ay hawada suusan ugu baxdo ma fahmino haddii hawada ka baxdo waxa waa anaga danteena way laakiin haddii hawada ku sii jirto suusan anaga hawadeena ximina marka hadda dhaqso waa يا عمر واغلى نور ور عصوم كسو غارين اي شيك ماي وان كحوم هاي لك دخاخ لن مجيرو لفات بدنا دقالك مركو هوري محو كبلا ماينا محو اها انا قوان والول سن هاي وحن دعينا آذي ادوانو قحن هاي ان يدا امل سيدات هاينا دقالك ايان كو مشغول سنا يدا حتى واكف فكير واي وحن امالينا يا إن أي عبستي أي نحذي أي ذا ويكن نحذا أملينا سو كمان نحن الدقال كانيتي ويكن نحذي سيدا في ليو واي مساكين تأمال إلا أي مركي لدي حتى وحنون بي أركيسي أنا قلت سيدا أول ولي إن أي ذا وين أول أول ولي سأكل لي أباي محنتك غوانة سانا شرف لي متلانيتي محنتك سودان تيشك أنا كنت ونكسي إنك لينا أنا كان هالكانو يموانكو برية إيقا أنا مسيان كلا محشوطي هي كتك محشوط أقول كان إنا نوع عاسم أوانكو برية قلت بعد عاي إفهان أنا مسيان كلا ويلكي يقول هرتي ساكو هذي ويلكي يقول ها يقول لي منويا أذيكنا على على إيوة درسامة إيش نور إزدجي واكو برية يا أبا إزدجي هاني إزدجي يعني كيشك وأنا هو ويلكي يقول لي منايا لكن ويلكي يقول جيل كايو بريس كونايا ماشي ميسي جوغا يا وكبري سدا اورنين وكبري ان كيغو ان نو عاصما ويل دلي يرا وين قلت كنو كدعي وكبري سا اورنين ويل كيغ نفس دي سايو لحال كمايا ويل كاغا يات كنا هذا سامان ريبورد يا كسو قري وان لخرا يا ويل كاغا ماسي جوغا يا ان كدحاي ويل كاغا وو دي واتونا يا ان كدحاي وو دي واتونا يا ملا ماسي جو جوغا حرشا يا لغينا يا ادغو ويل كيغا لا لا يا ويل كيغي olchan mi daweynaysan inankay jeelka miya la dhigayaan imika idigeysa shanguur walaashi aniga xaaladeedu way xunta adiga iska bax wax walba aniga ku soo sheegayo soo socdo ku bariya inankay dhalinyaro weeyaan jeelka yaan la dhigin walaashi allah hadli madax adeegin maru shanguur adiga isdaji inankay in leega xidma doonayo جعليه أنيك فرينا يا أدرى فرين تاني إلا أي هذه مسوي جوابين حتى أسيق إسكو مدين هل مرة نو يسوعو قفا مسكح لي ذا كتاعنا نيجا لكن معقول ما هن إن أوحى سمية أرجان دجاها جوح ما مقلو ينورتا أذيك على جاهد لو يانو أي بكي كلا حبيبتي ايوه انا سئيت عفمات كذا ما حد حي سيدا فيلن كرا قراتكو كلا اسعتيني ما حد سكر داي اها وحن وقين ما جريشك بيرك ديب ما كهد لي كرنانا ديب ما هيدا هذي الله الله تلو يوق ما حد حي اصحابي ريستا رنهان دي اول جامبا ديب هو صاحبتي سيسكين بتراي هوال وي وحا خلدان يا اخي اه ورنتا صحيح وحوينا دعي اره عيد مورده دمانتو حالته وحنته سو مجدد ها طبعا
waxay la taayay afartooda xali way dhafreen uhum aadi ma sidii muqata wax laga yaabo inay ku dhafreen xafladda Yasmin iyo Yaqo dadkan hata maxaa ku dhacay walwalan dareemoya orjan aniga hadduu arki maaluxun waa waxun la ma dhicin waa cabsanaaya waxun ma dhicin oo maleenaaya hadii wax dhicinaa waa maqalneen soo maahanna qaxoom soo cabnaana orjan waa soo gadeena waa aan ficaysa hay way hay wawrestay wax jiraan askarta iskuulka maxaa ka galeen maxay weeyeen madana waraaqadan wax walba ku qoranta ayaa ku shaqeynayna wax dheer ma hayno dabcan horta wax way wadaan laakiin wixii hadda soo gaaneena anay runahantii arrinkan waa la yaabanahay waxaan dhahno ma aqaano maamule hal marna tusi oljan meesha u joogo asigaan rabna en macallimo fiiri oljan kad ka hadlaysid keenni miya iskuulkan dhiganayna waxay rkoor intuu maray moogtayna se kuwa noo arkan xitaano haye hadartina adin soo tusaaya waa haddii aad rabtiin oljan inaad aragtaan isoo raaca haye waaya soo socdo okay waa kana meeshan u jooga waaw waan ku farxay baaniga dooqan inaad ii dhaaftaan run ahaantii aad baan uga helay waa werey askarta waa kuwan adii ku raadinaysaa kolle wii joogaan waqtigooda qaata la baashaal cumar abu cumar walaalo wax sameyno waa ku baryaa ujeedda askara imaadee meeshaani askari wax meesha ka dhacaya anaga maogaan karna adigo raalleya oljan eedaan si kibrinimo oo gas ee cadaawa aqaf u gaarsiisa hadduna waa lagu xiraa wagbaryaa silig nooraa tali wallaahi bilaahi talaahi waa ku dhaarinaya kas waxaas ma uu sameynaya saldhigii hadalkaas ku dhehe wax dhibaataa sameyni soo bax waxba ma jiraya dhibaato ma lahan cabsiri iska daa okay dhibaato ma lahan isdeji hey ani taas ma samayn kari akhay ilaa iber subixi maarata meeshaan waa iska taagnaan kara laakiin jeel waa ka cabsanaya ma jecli aniga waa idin baryaa meeshaan le aan joogano io ogolaada waa ku xumaa waajibka ee gudunnawaa wiilkoo mada ma ka soo bax waxaa akhbaara ma ka haysiina idinka ii sheega bal waan ka xunnahay wax informationaha kama hayno dagaalaa dhacay kadib ani inaan kala dhexdhexaadii ayaa u galay ninkan dhinaca ayaan u riday kanna dhinaca anig kas ma u sameyn asaa dhacay ma soconaa qasab miyaana jeebada in lagu xiro waa idin baryaha ku xirana jeebada sharciga midda sheegayo cumar abu cumar ila hadalno wax dhibaataa ma dhacayaan tartiib waxa dhaca keliya ay ogaanayaan ha cabsanna isdejaadi okay tolgal saaxiibow meeshan maxaa ka dhacayna ninkan isaga maala dareemaysa wuxuu diray saa dareemaya xoogaa qaladaa jar laakiin ninkaan nin wanaagsan waa qaladka inuu galay ilama aha aniga oljan waa ku baryaa ha cabsan wax ka hallaabaaya ma lahan ha cabsan adiga hayde soo soco garabkaagaan ahay waxbaa ka cabsanaya tartiib oljan maxaa dhacay maxaa meesha ka dhacaayo oljan intay uwadiin macquul maahan ma wadi kartii maxaa wadaysay wiilkan macaani anig qof ma dhibaateenin waxna ma samaynin oljan aniga waxa dhaca ma ogi laakiin waa ku baryaa nafsadaada marnaba ya is dhiibin is adkee macaani anig waan ku jeclaa taas ha iloobiniya adiga oljan adiga maxaa ka hadloosaa waa soo laabanaysaa waana ii imaanaysaa aniga soo baxna keen maxaa meeshan ka dhacoy cumar wiilkan maxaa loo wadaa ma ii sheegi kartaa isfahan daro oo keliya ayaa dhacday dhibaato malahan isdeji wax ma jiraan tartiib cumar adii iyo aabbaha i badbaadiya aabban u sheeg aybiki maxaa la taaganta ayaa qadeer waa dhaqsis buusiya soco ha ogaadaana soco walaal horaan dalab ma gees ahaa waa gey kanna xaafad balzaaga geenaysaa guriga lambarkiisuna 13 waaya ay loowin dhaqsoya waaya haddaan geeha haay biki gabartay aabe askartaa kolleejka noogu imaada oljaanna waa la xiraa hadda ka waran aabo yah maxaad dhahdeen aabe maamulaha inaan baxno waa noo diiday hooyna